أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل إلى أنوار العلم والمعرفة. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل إلى أنوار العلم والمعرفة، ومن وحول الشهوات إلى قربات الجنات. ولا يلوح عن حتى أفرجنا نواكي عن كواد عن كبل عبيني سورة سورة الناس وأنني أفرج على كسر مني تفسيرك سورة الفاتحة أن سينا بلن قادينا مركا كسي وضعي سورة حكا كابن أن تفسيرك كسي وضعي إن شاء الله مركا سيداس أيام هاتو حنكو بلاوي الناس سورة الناس مركا سورة الناس هو سورة وقدم بيسا قرآن مركا فاتحة تشة سرى لمريو وحاويان هو سورة وإله كو بلاوي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورة مركا انت عن آذوسي لفقرين وحا أن جعلن لها إن آن مركا رتبا aan wax ka iraahdo sidii ay culimadu hore inta badan kooda ay u fasirayaan oo ah si in culimadu oo dhan ma aha laakiin intooda fara badan sida ay u fasirayaan oo ah si aan arkay in wax laga yiraahdo ay mudan tahay waxa kamid ah marka waxa ugu weyn ee ah in laga hadlo waxa weeyaan sababta ay aayadta ku soo dagtay sababu nuzulka sabab nuzulkaas oo markaas laga yaabo hadii marka sidaa aan u raacno inuu dhaawac weyn u geysto diinta islaamka oo dhan. Sabab nuzulkaas waxa weeye in nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ay islaam saxreen isaga oo nebi ah intay wax u falkiyeen ay wax isku xirxireen ay god hoostii iyo gurigiisa iyo cagaarkiisa geliyeen timihiisa iyo qaadeen wax lamida ay isku xirxireen ay wax ku soo akhriyeen ay markaas sidaa u saxreen. Sidaas ayaa marka axaadiis aan xoog badnayn ay sheegeen culimo badanna markaas ay tafsiirka sidaa u raaceen ayna yiraahdeen marka tafsiirka suuradda suuratu naas iyo suuratu falaq iyo suuratu ikhlaas saddexdaas suuradood oo قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الفلق يقول هو الله عودتين كسورة الأذن لا يقانه سبب النزول كذين وصدع هذا الشيء جن مركا سبب النزول كيسجع أيام حكى أرنا يا سي أنا عيد وصدع دعاء تفسير كذا أو سق من أفسره وح أبقى إن علماء فربضن ay isku raacaan oo ay qaataan tafsiir sabab nuzul ku salaysan xadiid markiisa koowaad horta axaad ah marka labaadna ka soo horjeeda qur-aanka oo keliya maahane ka soo horjeeda hadafka islaamka oo dhan kaasi marka waxa uu yahay xadiidkan dhahaya nebiga la saxray xadiidka waxaa macnaha marka koowaad carwa nin la yiraha ayaa kasoo wariyay caaisha marka sidaas waa xadiid axaad ah axaad waa hal keliyaale waa lug lug buu ku taagan yahay hal hal qof baa iska soo daba warwariyey dad kale oo laga maqlayna ma jirto warkiisa sidaa weeye marka mufasiriinta qur-aanka in badan oo ka mid ahay way diideen sabab nuzulkaas laakiin in baa weli qaar bar baa la dhihi karaa inay ku dhegan yihiin barkaa ku dhegani marka oo inay qaldan yihiin baa waxaa noo cadeynaya waxyaalo fara badan horta waa marka ugu horeysa sida ay ka yiraahdeen mufasiriinta kuwa diideen arrinkani waxaa ka mid ah abubakar aljasaas oo yiri arrinkan isaga ah
marka uu fasirayo kitaabkiisa ka eega tafsiirka isa qur-aanka marka uu fasirayo aayadda suurat albaqara ku jirta ee ilaah uu leeyahay wattabacuu maa tatlu shayaadiina calaa mulki sulaymaana wamaa kafara sulaymaanu walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Aayaddaa dheer ee suuraddaa ku jirta baqara ah ayuu tafsiirkeeda markuu ku jiray abuubakar aljasaas waxa uu yiri sixirkan ay sheegeen in nebiga la sixray ee xadiidkaas beenta ah uu sheegay waxa weeye min wadci almalaaxida weeye dadka mulxidiinta ah ayaan diinba lahayn waxyaalaha ay kusoo darsadeen weeye axaadiista sida shaydaanka ugu soo tuurteen marka taasu waxa sidaas ku tilmaamay waa wax ay dad diinta islaam kasoo horjeeda oo cadowgeeda ay kusoo dhex duureen weeye marka waxaa kaloo sidoo kale ku jiray culimada kamid ah saa u fasirtay daha ibn cashuura marka oo isaguna sheegay inay warkaasi yahay war laga keenay asalkiisa dadka kufaarta ah iyo dadka zindiiqada ah oo zanaadiqada dadka la oranaya ay yihiin sidaa si lamida waxaa yiri fakhru raazi sidaa si la simida waxaa oo baadil cad ku sheegay maxamed cabdah waxaa kaleeto oo isaguna aada jirimo weyn ugu sheegay sayid qutub kitaabkiisa idlaal alqur'aan marka uu juz ama u kaga hadlayo qeybta uu kaga hadlayo marka intaasi sida uu been u yahay xadiidkaasi aan sheegnay oo nebiga in la sixray innaba haba yaraatee aysan raad lahayn waxauu xadiidkan kasoo horjeedaa intaasoo aayadood oo tobaneeyo aayadood iska dheh oo qur-aanka ah waxaa ka mid ah marka ay gaalada hadlayaan waxay oran jireen dad iyo muslimiinta ah ee ninka nebigan maxamed caleyhi salaatu wasalaam raacayaa waxa aad tihiin in tattabicuuna ilaa rajulan mashxuuran ma tiideen wax kale waxaad tihiin oo keliya kuwa raacaya nin sixran nin waalan oo sixran baad raacaysaan dad inkaara ku dhacday baad tihiin sidaasay oranayaan haddii aan dhahno marka nebiga waaba la sixray marka si kastaba arrinta ha ahaatee waxay noqonaysaa in aan annaga ku dheenno nahay dad raacay mid sixran saasay hadalkii noqonayaa wuxuu noqonayaa dadkii mushrikiinta iyo kufaarta ahaa ee diinta kasoo horjeeday warkoodii inaan u saxno sidaa marka waxaasoo kaleeto xadiidkaas mawduuc iyo waxaan jirin alfaals aan ku sheegay kitaab ibnu xasan kitaabkiisa almilal wanaxal sidoo kale ibn alwasiir alqawaasi ayaa ku sheegay oo yiri min dasaasi almalaaxida weeye xadiidkani marka xadiidkan waa xadiid macnaha aada u maaragtay been ah sababu nusuulkaasina sababu nusuul aan jirin weeye taas inaan marka ogaano oo nebigeenna aan weligii la sixrin haddii aan warkaa ku hadalnana nebinimadiisa aan meel uga dhacayno marka intaa marka aan kasoo baxno waxaan gelaynaa hadiialadma hadda bilaabaynaa tafsiirkii suuratu naas qul acuudu birabbi naasi halkaas aan ka bilaabaynaa bisinka horey baan usoo fasiray oo suuratu lfaatixa kusoo fasiray sidaa darteed mar kasta inaan ku celceliyo waan dulmari karaa laakiin ku celceliska waqtigu naga sii dhamayn marka sidaas aan ula soconaynaa a
أنا كل يوم أنت بس أنا بعدين.